وقتها لعبتهم السيرك مرنا قال فتشت بقى بليك وبش يلا صار شوى مش عير سوى طعم إذا ما تقع وسيستم نيك هيك كلا ما قال ما كان هبرا سيستم كان أنت هبرا قول بيا جيس فيه وكسر شيء طبعا بيا مركز المادي خياله يين أنا هبر أول إن جريدي وعفر موافق وقرن إن كيانا لقول هذا نوع سماره قد دين دبر قلت هبر شعره عصام موسى وهو النوع عص أنت دول بقوطة أنت كلو باب بقول سلام تكو بلا كايدة بربركو يسوى عبر ولوي وعصام يسوى أرير وحسوى بغطوين مركز هو السيستم سيستم كاسي اتنا مال غير ولبا انت اللي قدوني يلا سوق حيصة غير ولبا انت اللي قدوني يلا سوق حيصة مركا بل لما كيدو البحانتي لما كيدو البحانتي اني دين قريب اللي كاك لي اللي قدو البحانتا dalka Soomaaliland waxna odayaashii xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen inay sandiyaar u ahayn Soomaaliland la wada leeyahay doorashada ay doonayaan inay ku galaan habkii hore garadka madasha ka hadlay waxay xalabka ku eedeeyeen inay xilligan diyaar u yihiin inay u tartamaan madaxweynaha Soomaaliland ee xisbiga ku yeeshay asxaabta qaranka saaka waxaanu halkan isugu nimid waashi iyo waxgaradkii xarji bay saaka waxaanu ku hadlaynaa magaca guud ee beerweyta xarji bay anoo ka tirjubana gobollada sool saraag iyo waxaanu saaka halkan miiri ah u maray beesha dhexe iyo xisbiyada waftarood iyo dhammaada ee doonaya inay xoog iyo jujuubka ku booban aanu saaka halkan u mareynaa digniinta ugu dambeysay digniintaasoo ahaa ninkii doonaya Soomaaliland la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beeraysnayn ururadu ka qayb galaya ninkii ururada ka qayb gali waaya ee qabiil iyo reer hebel baan wax ku doonayna waxaan u leenahay waxba ku heli maysid ayaryaha waxaa maskaxdayda ka buuqayay 13 November 13 November la gaag yaa madaxweyne qasan ku noqonaya ninku noqonaya ma jiro ninkii ururada soo baxa ee madaxweyne u tartama ayaa tarayaa ka noqonaya wadanka Soomaaliland madaxweyne Soomaaliland ma leh beesha dhexe ma leh dadkii hadday magac leedahay intaas inaga filan eegnimaka waa kiro waa kiro waxa loo soo kareystay ma taqaana afkii koranka ku hadlaya waxaana iska dhigayaan niman hartiya laba urur bay lahaayeen labadii atooshiya aan waxla toosiyo labadii iska tagay ururadu sheegaya way waa kuwiin eeg afkani eeg ninkan koranka waa shaqada koranka waa dhaqanka in koranka uu yaqaano nimanka amarta habar wala halka ka hadlay waa habar wala hadal ayaa wuxuu nooga dhigayaa dhulbahantii waa ninka ismaarnimo halkaa ka gaaray koran hadda nimankaas waa habar wala waxa la inooga dhigayaa harti nimankaa dee dhulbahantii dagaalamay ee dhukooda xoreysanaya aqliga waayo wuxuu og yahay aqligeen aqliga wuxuu amka caaya ma caayo cid kale isaaq buu caaya ninka waa isaaq ina bihi isaaq buu caaya inaanay jirin muddo jira ahayn intu nima habar awala soo kaxaysay oo uu ka dhigay harti oo uu dhulbahanta ka dhigay awood ninkii doorashada gelaya ururada bal ururada dhulbahanta mee laba ay lahaayeen laba urur atoosh iyo xaglo toosiya labadii dadkoodii la joogay oo ku qoriyaystay bikaamiyada PKM yada waa kuwa sita halo
الو ما كان ما كان هيسا مركا اسمار نمدا قرن اسمار نمدا قرن وهل قسم مرسا هل قسم مرسا inu inoga digo habar awal inu durbante inogo toban inogo toban inu habar awal inoga digo habar awal inu inoga digo durbante inogo tag tagin abdi qosoba haladi waladi ye waladi ma ha baranta waladi salaam ya kowdi way يمكن على عياشة كيت إبلة كيت هوستي سكسر هذا يا عبارة وأنا ما هاي شغيلة هي وكبري وما غلي صار نمر نمر كاس نمر عبارة ولا ويا سو ما هاتي وما هادو بعدي كيت إبلة سكسر هذا يا كيت إبلة أنا مش شغل كبري بالكامل كات إشتري كام كات وين لا إن أنا مش شغل يد وهران وواحد كوبي يا دكتور بحطوا تشرين حال وانت بس على وكيل عبد الرزاق خليل نعم الله كلا دولة بانون هاي ما من كاسرين تقريبا كوها اس سي خاتم استمر في صوماليا نون هاي على الكفرة كي سيدكو لو بيسورين هاي بانون هاي نهاي واهرا خيرها وكشكين هاي يعني حطوا تشرين مكرا واقع waxaa wadareen yahayna ma u doonayo nimaga ka xajis ku rabaa inuu kan lagu doodo way ka xajis ka saha day ka yeelaa wajiga iyo xajis go'd way waa ka amal cunay ka xilan yahay wali waa ka tan ina yar wadareen yahay maxkamadda shuguuna warqad u geystay ka xajis ka hayn faruq xidnaaday buu leeyay quraan iyo kan abara wala geed table in ku afti aan tiya haa ina wasu wada ka ku soo hadla naxan baan haydaa naxan warmaha hadii shaqo ilaahayna nagu leh hadalkoodana waa cabaareynaya oo fariimo ka soo qaadaysa waka ma inta wali aanu shaqeynta tirin ma kale haber waliin aadi atorahaydi kasoo gaaray ee marka beelni ku cabilaha dibaakaadi kasoo war kasoo gaaray war kasoo hadana kasoo gaarin aa waxay oranayaan rubanta meesha ka qaybay oo ma lahayn warwa bil sogana bu xbiyana ku leeyahay ururka mid mid eeg afreege inay handi ka yihiin laba urur ayaa dhul baan talaha labadii nimba qoriyay labadii nimba qoriyay sanow waa joogan LLL soo dewar bu xirto walada iyo hoggaamiye gudoom adeegayso gudoomiyee golaha wakiiladana waka qorigiisa sanaysta marka bal ururada ay u doodayaan miyaa lahayn filin nimankii ka xajisna waxay garan waayeen nimankii ka xajiska labadan oday ay garan masaakiinta xeeriyeen qolka ka soo xiray oo qaata qoriya exactly ka dagaalka oo ka soo saaray guriga morgan daliga dalig ku galay masaakiinta sax isha xubayaa laan ugu wadiin bareeray bareera exactly waa waxan ka garan lahayn ina garan laan ee ugu wadiin bareeray ah sharciga fudo sanadood ka dhahay inuu ka dareeyay hooyadii daamay saaray waa gaarta sida aan u tashanay gobolnimada iyo sharci iyo cish ee haddii soo hadda doonaysan ha ku dareero qolka maalgal naxam wallahi ma doorashada idin xabin idin ila doonahay ila hadii ka taashaan waa mana qabanayo mana qaban doono wala habash aya waxa leeyahay ha wala habash aya waxa leeyahay ha shaara baaday ma guru madin ka baahan ha oo chaado xayni kaba yeelan oo qaray kaba kani ka soo deeyay dambi jiraa exact shaara baaday ku jira dadri guru madin ta sax iyo dulkiina la qaadanayo iyo dulkiina barbare ina cidii bashaar ka noqon ka saray ararkii iyo salaamada wayna wadaa oo ka qaymiyeen tan iyo qoruluma ee cidino ee waqti ilaayo goobale ilaayo goobaha uu ku haysta goobale waxa goobaha inta ka qaad bal ka war barbara ma tagaan oo shaqo u ahay waa fariyada kulaylka badiyo dadkii dadka heliba lagu soo musbaaray ilaa hayay ee dirista taarada galabte ilaahu caamaha laga dhigay waa gaarta akka qol shaqo baa dadkii ka reebay ha oo dhayo dantii naga soo barbaray iyo shiiqiye kooda kaasiga ku jiraa la yahay weeye qahaa iyo waxa ka horay ka dhisay baa ku baa slaayneeli haa aad u diin waa ka
ما فرى ما فرى ما فرى ما فرى ما فرى ولكن هناك
waa